وهيان هاس أمر هذا سوق هاس آه مرة سودكتي يعني سودك من أسبوع عجوت أسبوع عجوت آه كورمبل أمرت ما يقصر إذا هاي degmada maxaas waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya waxayna ku jirtaa go'doon in muddo ay saareen kooxar gixisada yaal shabaab waxay wajahaysaa xaalad aad u halis ah oo dhanka nolosha iyo caafimaadka waxana si daran u saameeyay abaarta ku dhufatay geeska Afrika gaar ahaan dalkina Soomaaliya dadka ku xeeran tuulooyinka hoos yimaada degmada oo u badnaa dad xoolo dhaqata ayaa waxay abaartu ay ka leysay xoolihii dhaqanayeen waxaana dadku ay soo maciin bideen degmada Maxaas oo ku dheeda xaaladda ay ku xuntahay waxaana dadku ay deegaansadeen banaanka magaalada oo ay hooy ka dhigteen baco ay ka galaan kulaylka daran ee cadceeda iyo qabowga daran ee habeenkii dhaca warbaahinta qaranka ayaa heshay muqaalo laga soo duubay xaaladda nololeed ee deegaanka waxana uu waramay qaar ka mid ah dadka soo barakacay oo waayeelo ay ku jiraan horta asalkeena hore anaga meel degmada Halgan Liiraan ka nimid oo iska abaara dhowr sano abaara ay ka dhacday oo ku rafaadsanayna haddana maxaa sa nimid insha Allah dowlad soo dhaweey biyo iyo xubaan helnay maxaa kurda hay iyo kaalmo weyn ka helay muslimiinta joogta islaamka joogo haddana marka haddana waxaan noo si daran hadda abaar badan oo fara badan iska jiro oo haasto marka waxa intaas aan haysto lix ciyaal waan nahay saddex waan tan saddex waan maqtaa lix ciyaal ay adoo habartaanahay haddana noloshayna wallahi noloshayna ash ma aan hadduu waa qashaysan tahay dadka ama kuma sheegay ku nool ama kuwa kale oo lamid oo la hal maalo oo degmada Maxaas hoos yimaada dadka ku nool dhibaatada gaartay ayuu hoos ka bilowday ilaahay gacsi wajillaahay oo umada uumay ayaa tirakoobi kara oo sheegi kara waa shubmeen haddaan biyo la arag haddaan baad la arag haddaan caamal la arag oo wax la haysta aan la arag oo wax qaraakii xataa haddii ilaahay si ilaahay u saalay haddii ilmihii la siiyey wax waa ku tali diida waa dad barcadda waa dad ilma waa dad qaar naasa uu nuugo oo haweenkay nuuga inuu hooyo dhimahay qof waxay cunta ay ku xirmaanaa tahay wax ay laqda aan la arag oo naaska uu eber ay ilmihii iska qaraacayna hooyodinkii ilmihii shubana ku dhacay daawo waa u baahan yihiin daawadaasi u baahan yihiin waladaan masbuuciiba waxa la duugaa waa meeqa la yiraa waa la tiriyaa waa la tirakooda aniguna hadda tiradoodu sheegma meel oo ay ka dhacdaa haa afar saddex afar saddex labo ayaa loo duugaa beri lama baaji oo lama baaji meel hadda sheegiyo waa lagu soo hiiraystaa waa la arkaa waa la meyd geeyaa gurgaa la geeyaa intaas waxa dheer ayaa wehliya waxaan nahay dadkii soo barakacay saddex sano abaar ay ahayd roob ma gelin mid reemigii aan ahayn guurtaan ahayn xoolaan lahayn afar boqol oo neef oo ari ahaan lahayn labaatan geel ahaan lahayn wixii oo dhan waa baaba-aan kow iyo toban neef ah haddii iga joogta geelina waxba kama joogaan maxaasaan degana deegaanka maxaaseedaan ahay marka deegaanka maxaaseedaan dadka soo kusoo barakacaan ka mid ahay abaarta soo barakacday xarunta isbitaalka ayaa ka mid ah goobaha sida weyn dhibaatada looga dareemayo dad badan oo xaalado caafimaad darro ay haystaan ayaa buux dhaafiyay waxaana isbitaalku ula daalaa dhacaya dabiibka inta taagta daran iyo sidoo kale duugta inta geeriyootay ee la geeyay iyadoo xaaladu ay ka xuntahay doctor yaxye cabdi garuun agaasimaha isbitaalka degmada maxaas ayaa sheegay toddobaadyadii tagay in ka badan afartan caruur ay ku geeriyoodeen degmada kuwa ay haleeleen shuban biyoodka nafaqo darro iyo dhiig la'aan waxaa sidoo kale doctorku u xusay inay jiraan haween uur leh oo gaaraya ilaa 10 ruux oo u geeriyoodeen isbitaalka gudihiisa kadib markii la keenay isbitaalka iyagoo ay xaaladu ka xuntahay labaatankii bishii lixaad 2022 tirada guud ee caruurta waxay maraysay 72 cunug oo nafaqo darro ah iyo 9 cunug oo shubaan markii laga soo bilaabo ilaa maanta caruurta nafaqo darrada ay istaraha u dhimatay waxay gaarsan tahay 3 shubankana waxay gaarsan tahay 2 hadii aan ku darnay xil qoray 11 cunug oo shubaan u dhimatay iyo 3 cunug oo nafaqo darro u dhimatay waa inta xaqiijinta aan u fahayno istaraha u dhimatay ma aha inta guud oo degmada ka dhimatay way ka badan yihiin way ka laba jibaar badan yihiin waxaa jirta haween badan oo dhiglaan istaalka u dhintay iyo kuwa fooshooda ilaahato istaalada banaankiisa kusoo dhintay ama ayagoo sakaraada hoo garaba istaalka la keenay marka geerida guud caruurta waxay gaarsan tahay 30
هو نفقة الرضا وصدم وشو كان وكويتون هؤلاء كإلى أنت يا فاشل أول إنتينا يحجر سيه أنت دوا سقدر درك وحيد أنت هاي أفترض إن زدت الروح تاني بشي أكتوبر سنة كي تجي يا وحى سيحوج السنة يا بارت كجر تجي كصومالي يا دقم هذا محاسنا وحي كم التهاي دقمون كا أي سيد وين أبارتو سامي سي وحان انت بدن ديگان ند هوسي مادا دقمدا سي قعانتا كوها يكو حار قحصادا الشباب با او دادكي كدعا يحولي اي هستين وحان حالد ايو موقتا ميت كسي دري سهدي آن للقارين قرم الدق دقا عبدالله محمود امين عبدالله قرش ورباين تقرن كا مقالد مقدشو